أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دواد وركه بينما أعلن سيدة ميديا واه بينما أربع عصو قلي سقوط بحساسي هاي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي مدح وينها قلمودك أحمد عبد كاري وقرقر أو دبر جبين حقاً كسمية معارض ككدب مركي ومالس وكياني عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي دلاغ وين جيس مريحان iya sadaq john sidoo kale wasiir aan ahay oo iska casilay maamulka galmudug ee hoggaamiya qorqor dadka qaar ayaa u fasirta in abdirahmaan abdishakur warsame dabin xoogan loo sameeyay kadib markii uu xafiiska ku balamiyay marka hore jiis mareexaan iyo sadaq john isla markaasina si kaliis ah uu ku yimid abdirahmaan abdishakur warsame si kastaba ha ahaatee qorqor oo si weyn ugu adeega dhowaane maxamed abdullahi farmaajo ayaa iminka waxa uu doonayaa إن إنتهى أوك جيديو عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه أو سوين أمو عارضسن في الصوماليا مدح وينها قل مدوك أحمد عبد كاري قرقر أيا حال السقضي داحي كلن فولك فولا يسوكو كيني سياسي عانك عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه صادق عمر حسن صادق جون إيا عبد الله آدم كلن جيس مريحان أو سدح دودو باللو دورتي حليبانو كاترسن قولها شعبك فدرالك صوماليا قرقر لبضا كلواء بلميي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمنا وما شاقين إن أي حفيز كجوغان هساها تيسي كريس أو قيانا كجورتا يوكو كياني كولانكا أو أها مد حساسي أيا وجيد كيس وحا أو أها إس عفين سيدا أي شاعس مدح تويدا قلمودو أو قرال كوبان أي كسو سارتي سيدو كلا قرقور أيا وكلا دردار مي سدح ذاني حبنوت إن أي كشقيان هرمركا دلكا قار أهان إن أي سيد دب أخبار لماانكا أغو مدلان مامولكا قلمودوك مدح تويدا أيا سيدا تنلقو سوقر مدح وينها قلمودوك مدن أحمد عبد كاريا قرقور أيا وكلا أجيد كيسوها إس عفين إيا دردارا لقاتي حبنكا ميد أي حلبانا ذا la doortay oo ay ka mid ahaayeen hoggaamiyaha xisbiga wadajir xilibaan abdirahmaan abdishakur warsame xilibaan abdullahi aadan kulan jiis mareexaan iyo xilibaan sadaq cumar xasan oo dhammaantoodba ku guuleystay doorashada xilibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ee dhowaan ka dhacday magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug ayaa lagu yiri qoraalka madaxtooyada galmudug abdirahmaan abdishakur warsame oo siyaasi mucaarad ahi ayaa waxaa cadaawad dhinac walba ahi kala dhexaysa labadaani nin oo ka mid ah kooxda sida weyn ula shaqayso madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo sadaq john ayaa lagu xasuustaa weerarkii lagu qaaday hoyga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo lagu dilay qaar ka mid ah ilaaladiisa isaguna lagu dhaawacay kadibna la xiray ama xabsiga la dhigay isaga oo mar dambe la sii daayay dhankiisa cabdullaahi kulan jiis mareexaan ayaa ka mid ahay saraakiisha sarsare ee uu siyaasigaani u hayay takanaha wuxuuna ka mid yahay saraakiisha ee aadka ugu dhow dhowahane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo dilaaga qusla fahad yaasin xaaji daahar isla markaasina ah ninka ay sida weyn ugu shaqaystaan si kastaba saddexdaani xubnood oo lagu wada doortay dhuusamareeb kuna cusub golaha shacabka ayaa ku biiray baarlamaanka 11aad ee dalka soomaaliya kaasi oo soo dooran doona madaxweynaha cusub ee dalka imaan doona dhinaca kale wasiir ka tirsan maamulka galmudug oo iscasilay iyo xaalad kacsanaan ahay oo ka jirta halkaasi wasiirka qorshaynta maamulka galmudug cabdinaasir geeli cilmi ayaa galabta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka uu hayay madaxda galmudug kama aysan hadlin iyadoo arrimaha doorashooyinka ay salka ku hayso iscasilaadiisa geele ayaa jufa ahaan waxay isxigaan cali yar cali waxaana kursiga hob 147 uu ka mid ahaa musharaxiinta kursigaasi u taagnaa ciidamo ku beel ah ayaa la sheegay cabdinaasir geelle inay ka soo dhaqaaqeen deegaanka bohol lamana oga ujeedkooda cabdinaasir ayaa yidhi bismillah waxaan maanta u gudbiyey madaxweynaha galmudug warqaddii aan iskaga casilayay xilka wasiirka wasaaradda qorshaynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee galmudug waxaan gadaal ka soo faahfaahin doonaa sababta keentay iscasilaadayda oo aan ku faahfaahin doono shir jaraa'id ayuu yidhi waxaan si guud ugu mahad celinayaa dhammaan hay-adaha dowladda galmudug iyo shacabkeeda sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda qorshaynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah sida hagar la'aanta ahi ay ila shaqeeyeen ayuu yidhi ninkaani cali jeeb ku jira ayuu qaraabo la yahay cali jeeb ku jirana waa loo diiday inuu yimaado maamulka galmudug hase ahaatee sidaasi ayuu isku casilayaa dhinaca kale maxay ka wada hadleen rooble iyo wakiilada beesha caalamka ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa maanta kulan xasaasi ah oo ku saabsan doorashada la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee C6+ kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray qodobo dhowr ahi oo quseeya dhammaystirka daahfurnaanta iyo amniga doorashada dalka xilli ay muddo kooban ka harsan tahay muddadii loo qabtay dhammaystirka doorashada golaha shacabka ra-iisul wasaare rooble ayaa wakiilada beesha caalamka
u sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ku soo idlaato xilligii loo qorsheeyey iyo in aan marnaba cidna lagu xadgudbin oo doorashadu noqoto mid daafuran. Waxa uu mar kale ku celiyey in aan la aqbali doonin in ciidamada amniga ku milmaan arrimaha doorashada ama inay dad gaar ah u adeegsadaan in lagu boobo kuraas ka mid ahay golaha shacabka. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku booriyey ciidamada qaybahooda kala duwan inay ku ekaadaan kaalintooda sugidda amniga iyo gudashada waajibaadka dastuuriga ahi. Ugu dambeyntii waxa uu carabka ku adkeeyey in ay lagama maarmaan tahay in la xoojiyo qoondada haweenka Soomaaliyeed 130%, taas oo hadda gaarsiisan 20%. Kulanka ayaa imaanaya xilli ay beesha caalamka cadaadis xooggan ku saarayso xukuumadda in la dedejiyo doorashada, gaar ahaan midka golaha shacabka federaalka Soomaaliya oo horey loogu cayimay in lagu soo gebagabeeyo 25-ka bishaani oo maalmo qura ay kaarsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida doorashada loogu soo gebagabeyn doono 25-ka bishaani, maadaama garbahaaray ay taalo 16 kursi, waxaana ku dhegan in muddo ah dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo maamulka Jubbaland waxay sheegeen in ay gebi ahaanba halkaasi doorasho ka dhici karin, maadaama ay xoog ku haystaan ciidamo ka amar qaata dhowaane Farmaajo Fahad Yaasiin. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah xildhibaan faqi oo dhagta dhiigga u daray dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo jabkii loo geystay Cali Yar Cali iyo xildhibaan Muudey. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug iyo xildhibaan hore Axmed Macalin Faqi ayaa markii u horreysay ka hadlay isku daygii Daraade iyo Shalay lagu hor istaagay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga ee gobolka Banaadir oo ka dhoofaya garoonka Muqdisho. Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muudey iyo Cali Cabdi Wardheere Cali Yar Cali jeeb ku jira oo rabay inay u kala safraan Baraawe iyo Guraaceel ayaa loo diiday inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde si aysan u doonan kuraas ka mid ahay golaha shacabka oo ay isku soo taagi lahaayeen. Wasiir Faqi ayaan darro weyn iyo xadgudub ka dhan ahay dowladnimada ku tilmaamay in garoonka Muqdisho isku bedelay isbaaro u taala madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo madaxweynihii hore dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayna ka celinayaan qof kasta oo ay rabaan. Muudey Cali Yare iyo kuwo kale oo badan oo u alalaasayay sannado ka hor kuwii celinayay madaxdii hore ee dalka in maanta ayagii ay ku timid ma ahan wax lagu farxo, waayo labada mar waa xadgudub. Waxa la sameeyey ilama haboona in lagu farxo sharci darro iyo xadgudub qof lagula kacay. Si kasta oo aad u kala aragti duwan tihiin, ayuu yidhi xildhibaan Faqi, waxa uu sheegay in waddada keliya ee furan ay tahay in aan loo kala harin sidii la isku dhaafsin lahaa kooxda dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo caadaysatay xadgudubyada aan loo meel dayin, kuwaas oo qaar ka mid ahay ciqaabtooda marayaan kuwa ka mid ahay xulafadooda. Dhacdadani waxay wax bari doontaa kuwa nacamlayn baradka ahi oo mar haddii kuwii waaweynaa sidaan loo galay ayagana loo daahaynin, mar haddii ninkii golaha shacabka u fududeeyey Farmaajo iyo midkii bannaanbaxayaasha barakacayaasha iyo aflagaadaynta u qaabilsanaa lagu bahdilay garoonka Muqdisho, ma jiro qof ka badbaadaya xadgudubkaasi. Si kasta oo loogu kala dhawaado dhowaane Farmaajo, ayuu yidhi arrimahani ayaa imaanaya xilli laga dayrinayo doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo noqotay mid magacuyaal ahi, maadaama inta badan xildhibaanada ku soo baxay kuraasta la doortay ay yihiin kuwa markii horeba loo xiray oo la sii ogaa. Si kastaba ha ahaatee, dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo qof kasta oo u nacamleeyo sidaan ayuu bahdilayaa. Dhinaca kale, taliyihii hore ee NISA iyo siyaasiyiin kale oo gaaray magaalada Beledweyne, siyaasiyiin ay ka mid yihiin taliyihii hore ee NISA Cabdullaahi Sanbaloolshe iyo wasiirkii hore amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xubnahani ayaa u sharaxan kuraasta beelahooda ee taalla magaalada Beledweyne, halkaas oo dhowaan lagu wado inay ka bilaabato doorashada golaha shacabka. Wasiir Cabdirasaaq iyo Cabdullaahi Sanbaloolshe oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa caddeeyey inay Beledweyne u tageen ka qaybgalka doorashada golaha shacabka. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa hannaanka uu hoggaanka Hirshabeelle u maamuli doono doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyne. Arrinta xasaasiga ka dhigaysa doorashada kuraasta magaalada Beledweyne taalla waa in kooxda Farmaajo ay dadaal xoog leh ku bixinayso sidii saameyn togan ay ugu yeelan lahayd doorashada kuraasta, waxaana ka mid ahay
kursiga ay la doonayaan Fahad Yaasin oo aan laga jeclayn magaalada Baldweyne. Sidoo kale beesha ugu weyn qabaailka degta Hiiraan ee Xawaadle ayaa aad isha ugu haysa sida hoggaanka Hirshabeelle uu u maareeyo doorashada kuraastooda. Beeshan sanad ka badan waxay aad u diidaneed inay aqoonsato hoggaanka Hirshabeelle, balse dhowaan waxaa xal hordhac ahi laga gaaray khilaafkii jiray. Laakiin siyaasiyiinta beeshaasi ayaa qaba in heshiiskaasi uusan sii jiri doonin haddii boob lagu maamulo kuraasta Beelweynta Xawaadle. dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.